madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa xariga ka jaray dhisme loo soo hirgeliyey kuliyadda xallinta khilaafaadka ee jaamacadda Hargeysa. Gudoomiyaha jaamacadda Hargeysa ayaa ka warramay dhismahan waxyaabaha uu ka kooban yahay iyo muhiimadda uu leeyahay iyo sida xukuumadda madaxweyne Biixi ay dadaal u gelisay jaamacadda Hargeysa inay adeegyadeeda kor u qaado. Maxadkan khilaafaadka oo ay xukuumaddu ku dartay qaybo cusub ayaynu maanta furaynaa, iyo 8 mutule oo ay ku dareen qolada telefoon, intaasaynu furaynaa haddii ay ka dhigo. Bismillaahir Rahmaanir Rahiim wa bi barakatillaah. Ridwaan Aydiid Ismaaciil Akiid, Jaamacadda Hargeysa, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland.